waluqada inta kanyaaga la dhaho hadda waxay sheegayaan nimankaasi ama ay ku hadlayaan codkooda hadii aan turjumaan ku sameyno inay furanayaan hubka ciidamada dowladda Ethiopia ay ka qabsadeen sidoo kale ay khasaasta iyo taangiyo iyo uraalo ay meesha taagan yihiin waxaasina ay kala wareegeen ciidamada abi iyagoo ku sheegaya inuu yahay kaligitalis ciidamadiisa la jabiyey oo ay dagaalka ku jabiyeen ayna ku faanayaan guusha ay gaadheen. بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن إذا لهان تيم بدأ وضيال مركلة إسوس النقد ونكسن قدم كنا واحد نكو يجي دونا وركي وجودا بيجي دجال هذا كهل عيو وقوي جدل كاسي إثيوبيا قارهان قبل كام حاردة يا سيد وكلت كريجا أو دجال هذا أو دحية حوجة تي بألفتها هي حلفة الدولة دحية ولي هل كودي كاسي سعدان وركي وجودا بيجي وحيش سومري وري محمد أو خد كهاتن ست توس وجود محمد وهذه مغلية صوما سيفي عمر كم مغلية قلت سلو أت بعض ما حصلت هاي بل واحد نوقع ورنتا إلا إيو شلي وركي وجود بي آجا ستيد هوري نجسو قارية حالة دهاتن هالكي مريزا إن قلتوا إن أنت بدن حالته قد بس كذا قصنت هاي بتكون أنت بدن ولا ولا صعدان ويتريب يعني بس هوجي قدم بيجي أما مالي قدم بيجي الكلام ري لبذا دم بوحي كل شيء جنا يعني قلوا سدوا كل تيب على فيه ده وحش شيء جنا سقولوا مهم إنك سمعين تقال هذا يجو شيء جنا هرمر بلارين كسمعين لبذا دنا تقال هذا كصعدان ودين كأحمر ذي كان عفرتها سدوا كل وحش شيء جنا كان أحمر ذي كان أحمر ذي نقولوا مهم كقارين سدوا كل دولة تفضل على كيسو بيجونا يوم ما مركزا دين كأحمر ذي عفرت يخلف ده دين ما إذا ما أبغى أنت وبوحش شيء جنا إن يجو بقوله هذا ويهم كويس تبتشوا أو أي شيء ay burburiyeen gabi ahaanba cilmo fara badan oo TPLF ku sugnaa gobolka Axmaarada haddii aan ku horeyno dhinaca TPLF waxay sheegeen inay guulo muhiim ah ka gaareen dagaalka socda gobolka Axmaarada waxay afayeen ka ciidamada Tigray ee Gabre Sadiiq oo xalay lama la hadlay ilaa shalay laba jeer war saxaafada soo saaray wuxuu sheegay inay ilaa qabsadeen deegaamo fara badan oo ilaa 7-8 meelood gaaraya ugu horeyn wuxuu sheegay inay qabsadeen magaalooyinka Nefas نفس المشو يجونا سلينا ترينا كيمبلا أجاك وقت سنقول هندجان كأحمر هذا سبق لو حشت جينا قبضين وقوي جوندر أيو دجان ما كتت وقوي جوندر يكونفرت هذا بقى لما أنتوا نو حشت جينا إذا ما دودوا أيك كأنت كوك قبضين دجان ما كتت سن سريمة قالوا إن كم يدكوا سايا صندوقا يدب بحرين المركا يعني قبل صديق وحشت جينا إذا ما دودوا هريسي وذا يندولان ك أنا سيج أنا تشوتين دون الدلائل طبعا لقى قاضي يقونا قبتين تا دكان كدكان كودا سعرن تكريجا وهنا هالقول كان لقوم قدر هالقول كقرح صباح مركز سدوا كلا محيش يعني أنا دكان عنفرت ويجون يقول لك قالي وحكم إذا مقالين كأشتغل أنا قبصلين دنا عنفرت مقالين قولينا أو دولة تقدر كثو بيتي بيرفق هذا سين تصش عب كل استيت تبادي كار أو لو بقول وقف قاليا dadka shacabka ee TPLF ka soo duubtay muqaalada waxay sheegeen in ay dadkan la laayay dawladdu ay leestay balse waxa laga yaabaa dadkaas inay siyaasada kale loo adeegsanayo oo xogta si rasmi ah lama qaadan karo balse magaalada Golina oo ay dawladdu inta badan sheegaysay in dad shacab fara badan lagu laayay waxaa gacanta ku hayay oo la wareegay ciidamada TPLF dawladdu sidoo kale iyagu waxay sheegeen inay guulo gaareen oo gobolka walo magalada ee wajaladho ay TPLF qabsatay ama ay gacanta ku hayeen oo u dhaw ee March iyo Saliina magaalooyinka u dhaw oo u dhaxaya ee deegaanka Meersa iyo ee Daasha deegaanka Axmaarada dawladdu waxay sheegtay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin oo ay TPLF dib uga riixayeen oo qabsadeen sidoo kale ciidamada ciirka dalka Ethiopia ayaa sheegay in iyaguna duqeyn ka geysteen deegaamada ay geeyeen oo inta badan deegaamo fara badan hoos imaada geeyeen marka isku soo duubo xaaladda deegaamada ee dagaalada uu dhaxay militariga Ethiopia iyo xulafadiisa iyo sidoo kale TPLF waa kuwa aad u cuslaanaya xaaladuna ay kulba ka sii dareysa marka dambeysa labada dhinac mid walba uu adeegsanayo awoodihiisa ugu dambeeya uu doonayo inuu xukunka kula wareego ama uu qabsado deegaamo fara badan oo horle waa tahay maxamed toddobaadkii hore dawladdu waxay ku dhawaaqday in ay qaadayso gudufkii lagu tirtiri lahaa xoogaga TPLF welina waxaad moodaa in gudaha deegaanka Amxaarada lagu dagaalamayo soo lama oran karo weli dowladda federaalka ee dalka Ethiopia wax horumar oo la taaban karo ma aysan ka samaynin gudufkii ay ku dhawaaqday iyo
hadalladii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka soo yeedhayay ahaa inay isticmaali doonaan awood kasta oo ay haystaan si ay u burburiyaan kooxda TPLF. Guleedahu inta badan hanjabaaduhu waa kuwa isdaba jooga. Shalay ilaa xalay ilaa daraada ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku qoclocelinayay inuu dagaalku yahay kuwa dhankooda ay ku guuleysan doonaan uu natiijadii ugu dambeysay ama dabinkii ugu dambeeyay ee TPLF kusoo dhacday, balse niyo hadalkaas oo u muuqda kuwa aan inta badan ficil la soconin sababtoo ah TPLF hadda deegaamadan ay qabsatay ama ay soo bandhigayeen ay muuqaalada kasoo duubayeen dowladdu hanjabaadood intii ka dambeysay TPLF ay qabsatay deegaamo 20 meelood gaadhaya ama magaalooyin waaweyn ilaa 20-30 meelood gaadhaya. Marka inta badan hanjabaadaasi haddii ama ay wax ka jiraan ama ay dhab noqon lahayd deegaamadan horta lamaysan TPLF qabsateen oo meelaha qabsatay ayaa lagu dagaalami lahaa ama dib looga riixi lahaa. Marka horumarkan ama dagaaladan iyo deegaamadan horta la qabsanaysa maysan qabsateen inta badan. Marka waxaa la dhihi karaa niyo ciidamada milatariga Ethiopia xulufadu dagaaladan inta badan si garanaysa cadcadaan leh ama horumar leh uma galayaan. Kulli adigu waa istiraatiijiyad wax ka khaldan kulli ma qiyaasi karo, balse waxaan ognahay in ciidamada TPLF ay horumar ay ka sameynayaan deegaamadan sababtoo ah meel walba ay qabsadaan waxay kasoo duubayaan muuqaalo, warbaahintooda ayaa la socota, dadka ay wareysanayaan isla markiiba waxay soo gelinayaan bogolkooda, TV-gooda ayay kasoo daynayaan. Marka dowladdu meel ay qabsatay oo TV kasoo deysa ma jirto, meelaha ay gacanta ku haysa keliya ayay TV ama muuqaale kasoo duubaysaa, balse iyagu meela TPLF meelaha ay qabsadeen horta kale mar walba TV-yada ay kasoo deynayaan muuqaale kasoo duubayaan dadka la hadlayaan. Marka waa laba waxaa dhihi karaa waa laba arrimood oo kala duwan oo inta badan qofna waa qof meeshiisii jooga, qofna waa qof duulimaad wada. Marka dowladdu inta badan difaacun bay ku jirtaa, weerar ma rameysan qaadinba. Waa tahay waxaa jirtay muuqaalo ay soo bandhigeen ama sawirro aan idhaahdo ay soo bandhigeen maalmihii lasoo dhaafay xoogaga TPLF-tu oo ay sheegayeen inay ahaayeen gaadiid ay ka gubeen ciidamada dowladda dhexe Ethiopia. Dowladda dhexena iyaduna ay sheegatay inay yihiin isla hubkeedii oo ay xoogaga TPLF-tu la wareegeen oo iyada ay burburisay. Hadallo iskhilaafsan ay kasoo baxayeen markii dambena ay muuqaal arrintaasi ku saabsan TPLF ka sii daysay TV-yadooda. Arrintaa wax faahfaahina ma inooga haysaa? Guleedahu inta badan horta dagaalka inta badan waxaa garab socda barbugaando labada dhanba ay adeegsanayaan. TPLF barbugaandada way adeegsanaysaa, dowladduna inta badan way adeegsanaysaa. Muuqaalkan berigi dhaweyto laba maalin ka hor magaalada Waldiya inta u dhexaysa meerta dagaalkaas meelahaas ka dhacay ee TPLF waxay ku sheegtay inay guul muhiima ku gaadhay oo ku yaraan 60 uraal ay kula wareegeen, sidoo kale 10 taangi ay kula wareegeen, qoryaha suuga iyo beebayaasha waxaas fara badan hubaa ay kula wareegeen. Marka oo ciidamo koonyo wadada marayay intii TPLF wadada u gashay inay si dhib yar ay ula wareegeen, taasoo huba ciidamadii saaraana ay baabiyeen. Waxay sheegeen inay gaadiidkaas iyo ciidamadaasi ay ahaayeen qaybta 25-aad, brigeedka 25-aad, qaybta 8-aad ama 6-aad, labada qaybood iskugu jireen. Marka maalinnimadii fiidkii adigu 10 saac ka bacdii dowladdu waxay sheegtay hubka faraha badan ba inay TPLF ka gubtay oo ciidamada cirku ay dukheeyeen ciidama TPLF halkaa mariyay. Marka sawirkii TPLF soo dhigtay social media soo dhigtay unbay soo qaaday oo sawir ka bedelan maysan keenin xog ka baxsan intaas maysan keenin ciidamada dowladdu. Marka warbaahinta dowladdu waxaa laga soo daayay inay sheegteen inay dhaheen ciidamada cirka dukheeyey oo burburiyey gabi ahaanba ciidamada TPLF oo kolonyo meesha mariyay. Marka warkii kolka la isku qabsaday ama labada dhinac ay sheegteen TPLF waxay sameeyeen ciidamadii ay meesha ka qabteen iyo muuqaalo ay ka duubeen iyo hubkii ay furanayaan iyo taarikooyinkii baabuurta wixii ay soo bandhigeen. Marka xogtaasi waxay u caddaatay ama ma garanaysaa dhankeeda dowlo ma garanaysaa ay u shanjeertatay inay TPLF hubka furteen inta badan wax walba hub TPLF meel kuma soo dego isku soo duubo mar walba waa hubkii dowladda uun ama dhankan hala burburiyo ama dhankan hala burburiyo, balse muhiimaddu waxay tahay wax walba inuu yahay hubkii dowladda ee federaalka Ethiopia ay lahayd uun. Waa tahay wax yar khadka igu jir muuqaalkaasaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u daaro oo aan la wadaago. هذا اللي غرش حبيتي عبدك هذا بسعد
intaasi inay ku filan tahay baan filayaa. Maxamed, sida muuqaalka ka muuqanaysa, luuqadahaasi dalka Ethiopia dhagahan ka aqaanaaye waxaan filayaa inaysan amxaari ahayn, soo ma? Waa luuqada Tigrinyaga la dhaho. Hadda waxay sheegayaan nimankaasi ama ay ku hadlayaan codkooda haddii aan turjumaan ku sameyno inay furanayaan hubka ciidamada dowladda Ethiopia ay ka qabsadeen, sidoo kale ay khasaasta iyo taangiyo iyo uraallo ay meesha taagan yihiin, waxaasina ay kala wareegeen ciidamada abi iyagoo ku sheegaya inuu yahay kaligtalis ciidamadiisa la jabiyey oo ay dagaalka ku jabiyeen ayna ku faanayaan guusha ay gaadheen. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wariye Maxamed oo ku sugan gudaha dalkaasi Ethiopia oo inooga waramayey wararkii ugu dambeeyey ee goboladaasi Amxaarada iyo Tigreega ee ay dagaaladu halakeeyeen. Maxamed, mar kale aad baad u mahadsan tahay. Insha allah waynu isu soo laaban doonaa. Inta intaasi ka horeysa, daawadayaal iyo saaxiibayaal, waxaa idinkaga sii tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.